السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم ومركلة برنامج كيني ويبيع علماء السؤال. قم للعبادة تلقى السعادة، قم للعبادة تلقى السعادة، تلقى السعادة تلقى النعيم. رمضان زمان البركة، رمضان زمان البركات. ما شاء الله، جزاكم الله خير. سؤال كلو قبا ولا الكين اخي سودو. وما سنت وما سنت هاي ووقف ايدي سنه يا مدام ودك انجوب اوليس بلدا مرك قارو حنك شخينا ريستورانتيال من تصبح معنا مقلنا عود كدب ان شيخ محمد ها هدو كجرا مقايدان كشقينا هي ها مقايدان كشقينا او ان اغنى هي ولي با ويلش عن سمين انه ما عن قاضي انه ما عن اذيك عن وضنحي كجرا دوفار ولي با او بدلت هاي مركا خار قمريا جلو وان اذيك عن قم اين كسانا ما نعبنو مطابا نشيقا لكن شيقا او كجرا ايان قادلا العكتاس والدكي حجمك جيسن كرا tankale maadaama bil ramadaan hada lagu jiro ee waalidkayga moogo dirsan karaa si ay u afuriyo ugu sameeyta oo maasantii ma sha Allah oo maasanta su'aal aad iyo aad muhiim u ah sheekh maxamed hore ugu soco walaalkeen su'aashaas in horta in laga shaqeeyo waxyaalaha xaraanta isku soo duub nooc raawan noqdeen ama doofaar ku jiro ama khamra ku jirto ama wax kale xaraanaha ku jireen in meelaha xaraamta laga shaqeeyo qofka muuminka uma banaana gabi ahaanba uma banaana inuu xeeladaystana uma banaana. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lacnaday yahuudi dad qayb waxay yiraahdaan midtana ba anigu xaraanta ma cunayo gaaladan si dad ay u banaantahan si. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ilaahay lacnadha ku rido yiri yahuud baqtigi markay laga xareemay xayrteeda ayay dhalaaliyeen markaas ay waxay yiraahdeen subagaas iyo xayrtaas ayaan anagu aan isticmaalaynaa baqtida ma nacno yaani waa xeeladaysi. En xaraanta waxa la yiraahdo qofka uma banaana inuu ka shaqeeyo haba yaraatee soonaysa u banaanayn en soon mar ahaynaysa u banaanayn haba yaraatee en marnaba uma banaana asagu aan cuni karin dadkiisu ku gili karin en uusan ka xaji karin uusan wax ka dhaqaysan karin xaraan qadcana wey waxa soo haray waxa kaliya loo ogoliyo ka soo qaad qof ayaa maantay wuxuu cuni karo wuxuu cuno aan haysan aan aan noolaanayn asaga iyo dadkii aan maaragtay mas'uuliyadeedu saaraa baqtiga u xalaala qofkaas waa loo ogoliya inuu meeshaas ka shaqeeyo laakiin waa daruuradaas iyo inuu sida ugu dhaqsida badan uu u raadsado shaqo xalaala marka lama ogola sida kale inuu qofku inta ku qancaa hawlahaas uu maaragtay aan uu ku baashaa lama ogola. ما شاء الله اخي شيخنا جزاكم الله خير اخي هذا ما سنت الشيخ محمد عليكم جزاكم الله خيرا ان ابي هذا ما سنت وقتك قالك ان الهينا ما تقنا كعبال مريو